وعن الله أنا هاي كسر الواد تجمدي عرفين وعن فيلا يا إندي إنه كوا بريستين ساكا تجمدي عرفين أم الإنسان أنا جوا توح الله يا تجمدي غير ولول وحس بجي شوبات يا بابور نسيسا يا دو أنا رج بابور دولة نسيسا با. إن شاء الله تعالى دولة دوادنا هذي على توح إنه قد أنت مد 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 عرف وين ودا لا صح وفت بالله هو قامين يوم شرح من الحوين حس بمعارض كاي وداني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga wadaniga xirsi Cali Haaji Xasan ayaa si miyir misaal lagu soo dhaweeyay degmada Ciirifeen gobolka Salaag waxaana soo dhaweeyntaas mushaarax madaxweynaha xisbiga wadaniga ka qayb qaatay taageerayaasha kala duwan ee xisbiga wadaniga degmada Ciirifeen oo isugu jiray haween dhalinyaro waayeel wax garad xildhibaano iyo masuuliyiinta heer gobol iyo heer degmada xisbiga wadaniga waxaana soo dhaweeyntaas kadib goof gaaraha kala hadlay taageerayaasha xisbiga wadaniga ee soo dhaweeyay mushaarax madaxweynaha iyo waftigiisa uu hoggaaminayo iyagoo taageerayaasha u sheegay inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta waxayna ugu horeyn baalkaas ka hadlay mas'uuliyiinta ee mucaaradka wadani ee degmada Ciirifeen qaar kamid xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ciirifeen iyo sidoo kale uqaal waayeel wax garab dhalinyaro iyo aqoonyaha degmada Ciirifeen dhamaantood isoo dhaweeyay musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani Raxmaan Maxamed Cabdullaah safarka ujeedka Cabdiraxmaan Ciiro oo ujeedkiisu ahaa sidee uga shaqeyn lahaayeen dardargelinta diiwaangelinta kaarka codbixinta waa shacab ragaalay oo sida geel uu ragaal uga ragaada shacabku way ragaadeen waxana muddo qodaxba mudday qodaxdana wax ka dhiftay doonaya waxa ka dhifay xisbiga wadani baa ka dhifalaya sidaas ayay diyaar u yihiin inay fartooda ku doortaan isbeddelka qaataan ayay diyaar u yihiin maanta dadku waa soo guuray marka koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hadaan nahay bulshada degmada Ciilaf weyn ku dhaqan waxaanu gacmo furan ku soo dhaweynaynaa xisbiga wadani iyo waftiga ka socda waxaanu leenahay biidnillaahi tacaala waan ugu soo noqnoqoteen dareen baad nala tihiin waanu idan la soconaa reer Ciilaf weyn waxay la baraysatay xukuumadda kulmiye inay u qoddo meel aan waxba ka jirin oo ay waqtigooda iyo jaaniskooda kulmiso waa ogtiina waxaynu maranaynaa arraad arraadkii waxaynu uga sii daray diiwaangelinteeni waa la siyaasadeeyay waa aragtaan isbiqoola baan staan ka dhimatay qasan isaan si fiican loo aasay waa hadii axan ku raaco waa hadii codka raacisaan maanta si fiican soo dhaweysayna soo codka raacin maysaan codka soo siin baysan wadani isdiiwaangeliya diiwaangelinta ka qayb qaata waxaan leenahay ku soo dhawaada degmada Ciirifeen waxaan filayaa in dhihiin kuwa baristeen saaka degmada Ciirifeen oo mideysan oo aan idin kala hadhinin oo diyaar u ah soo dhaweyntiina iyo taageeradiina iyo inay codkayda siiyaan war soo codka saa ku siin mayno jarim ilaahay waxaanu jarjeynaa markii hore aan fartayada qalinay inaanu mar labaad fartayada malab darro mar labaadka anigu waxaan ku hadlayaa dadmada reer Hulul waa xisbigii koobaad ee baabuur nasiisa iyadoo aan arag baabuur dowlad nasiisa ba ragii hore wuxuu yiri war geel iday waxa lagama dhex qaban karo geel diday waxa lagama dhex qaban karo waxaan leeyahay shacabkii madaxay uu diday dhan walba uu cararay ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii codkooda soo dhaweyn lahaa ku ururin lahaa ilaahay idinka dhigo xisbigan anugu magac baan u bixinayaa waxa weeye waxaan u bixinayaa mideeye waa mideeye waa kii reer Ciirifeen mideeyey reer Ciirif weyn oo waynu isagnahado shan sannadood dowladihii dalka isaga dambeeyey inay isku keendiraan oo isku keendilaan bay ka shaqaynayeen waar mid inaa heshiisiisa oo isu keen keenta oo dalkeenna inooga shaqaysa oo aynu wax la qabsanno ma samaysanna war waa taa maanta inala joogtay bambal la qaadna war wadani bay isu keen keenaya wadanina aan eegno kulmiye aragna aynu xusbiga wadani waanu soo dhaweynaynaa waxaanu ku soo dhaweynaynaa isbeddel waanu u baahanahay annagu waanu ahay dadkii ka oomanaa dowladdii kulmiye iyo dowladahan kaleba waxaan ugu dardaarmayaa dadweynaha reer Ciilaf weyn inay isdiiwaangeliyaan oo kaarka qaataan codbixinta si ay fartooda ugu beddelaan xukuumaddan shantii sano ee u dambeysay fadhiidka ahayd ee kala qaybisay bulshada reer Ciilaf weyn ee gobta ah waxaan kula dardaarmayaa xisbiga wadani Ciilaf weyn maanta way tashatay Ciilaf weyn waa mid waxay isku raacday Ciilaf weyn inay fartooda ku beddelaan taliskan waqtiga badan aan waxba u qaban dhammaan reer Ciilaf weyn aad baan idinku mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee qiimaha leh ee xamaasadda leh ee isbeddelka leh ee aad u soo dhaweyn
weyseen wafdiga xisbiga wadani een mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idin ka mahadnaqaynaa een waxaan idin sheegaynaa xisbiga wadani wuxuu idin wadaa waxa la yiraahdo xisbiga rajada shacabka sida qiimaha iyo qayaha leh aad ku soo dhaweysteen wafdiga heer qaran waxay markhaati ka tahay in ay isbeddel diyaar u tahay degmada Culuf Weyn degmada Culuf Weyn waa degmooyinka ugu khayraadka badan degmooyinka Soomaaliland runtii baaxad ahaanna waa degmooyinka ugu waaweyn dhaweeyo waxa aan u soconay diiwaangelinta codbixiyeyaasha iyo wacyigelinteeda ogaalkeeda iyo warqabkeeda inaanu yeelano dhiirigelinteeda iyo kuurgalkeeda waxaan rajaynayaa insha Allahu ta'ala in markii horena laga qayb qaatay cabatika jirana horena waa u gudbinay jif caaqalku ka hadlay iminkana waa qaadayna waa gudbinayna nabadda in la adkeeyo midnimadiina walaalnimadiina adkeysaan insha Allahu ta'ala dawladda wadanina haday dhalato waxay noqon doontaa mid midnimada Culuf Weyn u dhalata dhamaan shacabiga degmada Culuf Weyn waalid salaam ayaa waana idin mahadnaqayna annagu wadi ku soo kalaanay oo waqtiguna kulul yahay iyo sida u soo baxdeen iyo sida noo soo dhaweyseen iyo laab furnaanta iyo qalbi furnaanta nagu soo dhaweyseen ma waa idinka mahadnaqayna maanta walaalo umaanaan iman waxaanu nidi ka qaybgalka wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyeyaasha degmada sanaaduuqda la siiyey ee diiwaangelintu inay yar yihiin oo saddex qura yihiin oo weliba aad u kala fog yihiin komishanka arrinta waanu kala hadalnay wax badan laakiin mashkiladu waxay ahayd markii hore go'aan gaadhay in sanaaduuqda dalka oo dhan la yareeyo insha Allah wixii laga qaban karayo weli waanu sii wadnaa kama aanan daalin laakiin shacabiga waxaan ka codsanaynaa inkastoo dhibaatadaasi jirto haddana in la dul qaato oo qof waliba ku dadaalo meesha ugu dhow ka gaadhi karayo inuu ka gaadho inuu isdiiwaangeliyo laantaafka soomaaliga c b a degmada Culuf Weyn gobolka sanaag waaw wasbiilkiisu fiican saaxiib wad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xirmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa